مدحونا جمهوريدة سومالي لان مدانا موسان بيحي عبد ايا سي رسمية وحاو ده فري عضينتا دورشادا إسا سارن او رأس ياسا دي مدحتو يدا مدحونا وحكو عدية هالقنوة هيدا شغالها سومالي لان انتا سيكا دبنا وحاو الله هالي ورباحينتا إساقو انشاقين وعقبالي النتيجة ده كميشيكا دورشوين كقرن كسومالي لان هاي كودا واقع دونا سوار انتا سيكا هالي ينوحو حمي ودين ميا اولا شكو هذه waagii baryaabo waayihiisa leh ee qorraxdu waxay saaka u soo baxday magaalada Hargeysa 13ka bisha November ee 2024 maalin in badan la hadalhayay maalin wax badan laga sheekeyn jiray oo ay ahayd maalin u waasteysan in la galo doorashada madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagu tartamo sanadduuqda ee qof iyo codka ama one man one vote doorashadani waxay tahay doorasho dheeran oo ay indhaha ku hayso oo wax badan la sugayay komishiga doorashooyinka qaranku saaka waxay lixdii subaxnimo goob kasta oo dalka ka mid ah diyaar u ahaayeen in sanadiga codka ee sanadduuqda la isugu yimaado oo lagu bixiyo codadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi hadda waxa uu ku sugayay xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda waa mid ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee sanadduuqda doorashada la dhigo waana halka ay madaxdu ku codayso afarta jeer ee madaxtooyada doorashada loo galiyo waxa ka horreeya Soomaaliland laba jeer oo ahayd mid la isku soo doorto habkii nidaamka beelaha iyo ergooyinka oo midna uu ahaa 3-9kii lagu soo doortay Maxamed Xaajiraan Ciyaal iyo midna uu ahaa kii halka aynu joogno maanta 7-9kii bishii labaad lagu soo doortay Maxamed Xaajiraan Ciyaal iyo Daahir Riyaal Kaayn oo markii dambe madaxweynaha dalka noqday mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeye markii labaad ee uu u tartamo oo ku tartamo doorasho madaxtooye oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacaysa musharrixiisa madaxweyne ku xigeenkuna waxa weeye Maxamuud Xasan Saad Saajin oo isna sida ila tahay ka codeynaya xarunta gobolka Awdal ee Boorama madaxweyne ku soo dhawow codkaagii ayaad dhiibanaysaa hadii ismay waxaas oo kamarada ku hortaala nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo hoggaaminta inaad dalkan joogto isagoo xabad la isku ridayay oo lagu dagaalamay inaad soo joogto maxaad shacabiga oranaysaa maanta بسم الله الرحمن الرحيم سلام كدب شعب وينها سومالي لان ملي تشوغان بما انت وحن له ومارن تاريخيا وبال دهب كقل دونتا تاريخيا ما انت وحن كتر ها دور شدي ملح تويد وقف ولبا عدكي سسين دونو بقى iyo qofka uu doorayo inuu madaxweyne ka noqdo dal shacabiga waxaan leeyahay markii hore waa ilaahay mahadi nabad qaban ku codeyn maanta qofka ku jira kuyuuga dhibaato kasta uu qabo sida bini'aadmigu u ilaaliyo nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo ha la isu dul qaato haddii teknikada iyo farsamada wax qaldabaana ha loo samro qof waliba codkiisa ugu ridi waqtiga waa loo ogolaan doonaa si sharci u dhigaayo maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa sameeya meel uu joogaba anigu waxaan u arkayaa qof diidan horumarka Soomaaliland iyo dimuqraadiyadeed
qof kasta waxa ku wajahaya maanta inuu wax walba ka horaysiyo nabadda iyo deganaanshaha dhibaatooyinka ee doorashada saacadaha bilowga iyo maalintii qalabka technology-gu u dhibbaday computer baa xumaaday waxba daahay qof baa meel waxba laga habsamay sida sharciga ku qoran commission-ku wuxuu waajib ku ah inuu qof wal oo muwaadin ah oo Soomaaliland codkiisa bixiyo haddii waqti u tahay marka cilada la saaro waqti baa lumaya waa in loo bedelaa sidaa daraaddeed maanta waxaan leeyahay Soomaaliland baa guuleysanaysa xisbi quri guuleysan maayo qof quri guuleysan maayo qarnimadii Soomaaliland baa guuleysanaysa oo horumaraysa marka aynu nabad ku codeyno ee nabad ku tirino ee nabad ku aqbalno sidaa daraaddeed hambalyo ummadu soo jeedinaya ducana waa ku dareyna Ilaahay baa mahadle inuu soo gaarsiiyay horumarka nabadda dimuqraadiyadda inaguna aan xajino oo maanta aanay ceebi iyo shaqaaqa bidna naga dhicin cadawgeenu waa badan waa inuu soo eegaya waa inuu gudub jeerayaa si ay naga xumso doorashada ama xal kale loo galiyaa qof waliba maanta noqdo nin muwaadin ah oo dalkiisa daafacaya codkiisa bixinaya horumarka dalkaaga u bix nabadda u bix walaaltinimada Soomaaliland u bix wax wada qabsiga u bix qof waliba dulqaad iyo deganaansho iyo qaranimada maanta gacantaada kaarka waa qaranimadii dhalinyaradan aad ugu codsanaya waa dhalinyarada jir energy badan beerada way cara badantahay marka waxbay buuq way abuurayaan iyagoo u jeeday waxme taana hal laga digtoonada hadduu qaato Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu fooskaasi noogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadeynu hadda la isu beddelo transfer of power nabadgelyo horumarku waa ka taas aad ku dardaaraya waa idin ka codsanaya qof walba taa maanta ilaali wi garsoor oo iyaga seedigii gacanta ku haya natiijada doorashadu marka ay soo baxdo adiga ka madaxweyne ahaan oo aad halkan ka ballan qaadisa horta dadku waa kalaba waashas lama qalo taala wat mar waxa uu taala madaxweynaha oo aan ka dadka oo dhamee maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi nabad ku gudbo wat aniga hawsheeda kowaad waxa weeye qaranku waa yaani wuxuu iga sugeeyaa wixii uu yidhiibay wat qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed waa ixtiraam qof walba Soomaaliyeed wuxuu ugu aaminay mustaqbalkiisa muddo soo wada muddo kale ka soo fara badan inta ay in laga ka badan ma soo wada dabadeed yaan la hadlay hal aqbalo aniga waa igu waajib wat saddex saacadood baa igu waajib marka hore ilaa maanta aad soo dujir ahaa ilaa maanta Soomaaliland imisa sano dhexe inta aan joogin ugu sahal way badan tahay madaxweyne maya labada nin kale soo qaadanaysa sadumay iyo ka badan sadu kala ku tagaysa way inta aad de umadu dadkaadu hortaagan aabayaashood awyaashood hooyooyinkood kooy dhageysanaya inta wal ixtiraam waxaan la igu toomaayay ee dalka daacadiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqeyno aniga taas ay saaran horta murar haygeyga qof wala su'aal aan roo maqab waan ka natiijada uu soo saara commission anigu waa ku gowracanahay kama hadli karo waayo dad xirka uu bay saaray dadka mucaaradka cadaraya mucaaradkan waxaan leeyahay miir qab waad qabowey qoyn soo socda la yiraahdo natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo adigu la wada hadlay shaqada geem maana hada geem waan naftaad inaan idin hadlay ha dadka iska jibinaya aad iyo aad baa mahadsantii waxa kale su'aal aad yar waxa doonaya madaxweyne ee kulli codka sanduuqa ku ridi doonta ee ardaygu marka imtixaanka laga qaadayo kulli waa xogaa u dareemi jiray ee adigu maxaad dareemaysaa kalsooni intee lagu qabtaa aniga maanta waxa ay mudan kama warwaraayo madfood heli maad waayay waxa kama way intee aan horaba la soo dooranayo dadka soo xitaamay aniga maanta waxa ay daran inay doorashadaas nabad qab iyo cadawga Soomaaliland ku jabo Soomaaliland oo mida codkii qabsatay horo socota buuqna yareysay
او حل قبسته او اقبشه وحي صوب حنو وقل وين عمل تاسا اي موقتها هاي هذا نعم مدحو الى اهدي يا ابو ماسنت هاي وكفر حسن المانسا ابو عبتك دستوري قاعدة كديوين ايا انا سؤالك ويديو سؤالي احطا عبيبا نقوض بوابين لكن سؤال شوقوه الى نجل سمالي سويدين يا وحوية مدحوينها سمالي لا oo maanta halkan ku suga oo doorashadii mar labaad soo taageeyay ee horana loo soo tijaabiyay ee dadku ay ku tilmaamaan yahay madaxweynaha ma jiro waxa iska ka horreeyay ugu lahaad tartan saan la tartamay way natiijada aqbala maanta bilaaw way ila maanta waan wada anu laba halood laba sawad baan aqbalay way umada intaasina way soo taageereysaa intaan waan shaqeynay maanta ninku galgalay doorasho la way hadii dadku aan ee waa nagu daashadeen oo ku daalay naga tag waan filanayay anu qasiga bashaan jooga way ibaa wax tarbooy ni kan iyo warshiina ma yahay bal bal inaan lagu yaqaan ni kan iyo war soo ilkaba lay afad sano ko dalka marka la iga biqid maayo muraani madaxweena ku yimid madaxweena hal su'aal ma dhaxdana madaxweena ku yimid hal su'aashid waxay tahay maadaama Soomaaliland aad arkayso maanta sa doorashada loo soo baxay bulshadu si ay u faraxsan tahay dadku si ay ugu hamuun qabaan labadii habeenimo ilaa koodii habeenimo ay dareenada joogeen Soomaaliland madaxweynaha marka shan sano la doorto dhibaatooyinka ugu badan ee muddo kordhiska labada sano ee madaxweynaha riyaal laba sano lagu diray siiraay laba sano lagu diray adiga laba sano lagu diray sidee si aanay bulshadu ay u wada joogto madaxweynaha la doorto waqtigiisa u dhameysto sidee looga saari karaa dalkan iyo dadkan labada sano ee dhibaatooyinka ku haya durfo bal ma taa ku xiro way horta marka hore waan waa sharci la sameeyay distoor awoodu si guus nasiisa xaalo isticmaalaa masaqada loo isticmaalaa waa su'aal kale qodobka distooriga aad weyn la bedelaa oo wax xir kara la soo saaro laba waa inuu ka baxnaa durufahan qeyr caadiga ah ku jirto ma jirto adduunkan malanay dawladda nala mid ah oo cid ixtiraafsanayn oo dhaqaalood buurayn oo cadow badan leh oo haddana mar walba doorasho gasha qof iyo cod geeska afrika kaba dhacdo afrika badanka kaba dhacdo waa guul ilaahay Soomaaliland si waa awood dadka u leeyahay maanta iyo dagaalku u socdo iyadoo oo dawladda la xamar dagaalka u weyn adduunka jirto iyadoo qaar kale soo isticmaalayaan dhaqaale ahaan iyo lacag iyo xubno sidoo kale iyadoo dhibaato badan haysta haddana waxa dadka maanta markii doorashada ay soo ogol ay ka baxay marka durufaha jira inuu ka baxno maxaa waraa traf kale oo horta inagu isku duuban qorshe inaan ka marka horta waxaan hadda qaran jiray adduunka kamida wax doonaan goosan kara laakiin kulub waxaan ugu beegan ka soo socda ka jooga hadii aan isaga ka bixin dadba dhibaatooyin haysanaysa waxaan waxaan nahay dawlad haddana aan maanta imisa jooga ajnabi oo Israa'il balkan wasaar faris soo boqolaal ma markii horeysay uu qabanay dimuqraadiya toogi inta in ka badan oo cadaana joogo waa la yiraahdo safaarado waxa noo shiraa taqaan hadda baasha ka baxdaan oo nabad kaga baxdaan sida fiina waa halis wasudu sanu marayna moot taas waxaan u tasheeko in bari hawl inaga inoo taal inaan ku mashquulin wax yar ee taweera qaranimada wada hirgelin ciilka ugu tartamay waru yahay ciilo xor ah aan ku ixtiraafsan yahay halkii ay istaagi kara oo kulba cid yar ku dulbay leedahay taas aan muhiim halkana taas aan leh wixii qaldan sharciyada wax laga bedelay doorka la bedelay xeelado badan baa qaldan doorka markaan sameeynay xaalad waxaan ku sameeynay degdeg ah aqligeena wuxuu ahaa marka dawladdi hadwada gaahayd iyo jar ay ninkii afweynay ee dadka xaq jiray gacanada ka baxo xurriyadoon xurriyada lafteed meel bay ila gaadhay laga yaabo inay hadana dib inoo xumaysay midheen hadbal bani baan dareen inta soo fuu meel caay kara oo abki iyo aabi xataa oo kale haddii doon waa bilaandi bu koona kale tii waa tii hadana meel la hadal la wada halka soo taaga wax allee wax dadka baqtay aan ka madaxweynaha iyo qofka xilaya kursiga caydana caay bala kursiga oo la isku ixtiraamo way oo la eega wixii dambeena si miir qabta oo kiis cada loo sheegay ha noo xalaalayna waxaan diirada soo galbay mid wax xalaalayna هذه الدومة.